xilli abaaraha ka jira gobolka Gedo ay ka sii darayaan iyo waxaa qoysaska qaaray xilligan lagu gudjiro bisha barakeysan ee Ramadaan ay wajahayaan xaalado kala duwan oo xitaa qaarkood ay ku adag tahay dabka shaitaan maadaama aysan awoodi karin xilligan. Degmooyinka gobolka Gedo ayaa waxaa xilligan kasoo jeeraya baaqyo caalami ah oo ku aadan abaaraha ka jira gobolka Gedo, xilli dadka ay micin badayaan magaalooyin u dhow degerada ay ku nool yihiin. Haddaba kaamka loo yaqaano Kamajuuraan oo ku jira duleedka degmada Balad Xawo ayaa waxaa ku nool qoysas badan oo inta badan kasoo barakacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxay dalbanayaan gargaar degdeg ah xilli bisha barakeysan Ramadaan lagu gudjiro. Masaarana la duuri masaartii meela waayti masaartii meela waayti haraabo karada digday ilaaha maleetumo ila maano saayeen harafaday hagareebti yeen tan ilaaha maalle midalko sheenas hatan heli sooma yeen dhuro sheero rabalanga dhuro sheero muslimiinga dhuro alhamdulillah may ka sooma san sonking amala laade yelena khaatamada alla soobiya hatan haa banna nooroyni inena na galan gobodo fadan heeyad deheje yelo hidana oo dadkan wadankan fadhi dad oo ilaahay mahalle oo ilaahay dhibaatis ka dheeday oo gaaji ka dheeday abaar sahun gaaday wadankii si roogi oo degnay gaaji oo noo dhibaato ku waday oo wadan walaalihiis le gudi degay alxamdulillaah raashinka iyo caafimaadka iyo ilaahay maalle ilaa biyaha sadiidi walaal adduunka unku kuleeleyeen waayeno alxamdulillaah yaa way dadkan wadankan tuurun bahooti naqanay bahootii haddii la degay ilaahay maalle ilaahay nisheenina wal nafaqeeho bi waa behelahayna laakiin bi waa behelna ilaahay aan ka mahadayna ka shukriyna mahelna irsaagad oo inni la caamalan. Xaaladaha abaareed ee kasii daraya gobolka Gedo ayaa sii xumaanaya waxaana intaa dadkan u sii dheer bisha barakeysan Ramadaan oo wixii lagu soomi lahaa aysan awoodi karin. Rajada ugu weyn ayaa ah roob. Maxamed Wardare Maxamed, warbaahinta City, gobolka Gedo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.